رينات أخمتوف وحو كرد شي قبل كدونيسك سند كي كوني يساقال بقولي الليحي الليحدن كي قويس كيسو وحي هايين داد شقيسان شري وحناي كسو تشي دان قوميات دا فولكا تطار إهاي ستمد هبتا سنيغا الدين تا إسلام كا أبيه اللي نور أخمتوف وحو كشقين شري دوحول داقح هلكو يديو لورين شري نياكيا Nasruddin Nofna ay ka shaqeyn jirtay dukaan 52 jirka siyaasiga oo xubin ka noqday baarlamaanka Ukraine waxa uu aasaasay shirkadda weyn ee la yiraahdo SCM bishani April sanadka 2022 ayaa waxa uu noqday qofka 678aad ee adduunka ugu taajirsan hantidiisana waxa lagu qiyaasay $4 billion waana mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk waxa la sheegay in hantida uu yeeshay markii uu burburay nidaamkii shuuciga haye ka jiray Ukraine asaahate waxa uu muran ka taagan yahay xoolaha u tabcaday intii u dhaxeysay sanadii 1985 ilaa 1989 wareysi uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay inuu sameeyay maalgashi ganacsi halistiisa lahaa sanadihii uu sii burburayay midowgii Soviyeti waxa uu beeniyay in lacagta uu ka dhaxlay Ahmad Bragi oo ahaa hoggaamiyaha koox mafia ahayd oo ka jirtay gobolka Donetsk laakiin waxa uu sheegay in $1 million oo uu ka sameeyay dhuxul dhagaxda uu ku iibsaday hanti ay cid waliba ka baqaysay inay gadato waddamo ku yaalla Yurub ayaa waxaa lagaga eedeeyaa inuu yahay dambiile buug uu qoray qoraaga reer Ukraine Serhii Kusin ayaa waxa uu ku sheegay in Akhmatov markii dhalinyarada ahaa uu hoggaamin jiray koox mafia waxa kalo isna arintani la qaba Hannes von Son oo taariikhda Eeshiyada dhexa ka dhiga jaamacadda Sunderland oo sheegay in Rinat Akhmatov iyo walaalkii uu loodan jiray Igor ay sanadkii 1986 galeen dambiye waaweyn sanadkii 1999 dawladda Ukraine ayaa waxay ku tilmaantay ninkani dambiile ku sugan gobolka ku yaala bariga waddankaasi ee Donetsk iyo waliba inuu yahay hoggaamiye dhaqameedka qoomiyadda Tatarka xogtiiba haysay inuu maal galiyay koox mafia ayaa waxa baahisay shabakadda WikiLeaks sanadkii 2006 ayaa arintaasii waxa lagu wargeliyay xataa Mareykanka danjirihii Mareykanka u fadhiyay Ukraine John Herbas ayaa ka mid ahaa dadka lala socodsiiyay xogtaasi laakiinse waxa uu aamanay dadaalkii nabadda ee ninkaasi uu ka geystay gobolka Donbas iyo sidii dadkiisa uu caawiyay markii mucaaradka hubaysan gobolkaasi ay dagaalada ka bilaabeen sanadkii 2014 diisa weyn ee magaceeda loo soo gaabiyo SCM ayaa waxay ka kooban tahay 500 oo shirkadood oo shaqaaleysiiyay 200 oo kun oo qof waxaanay ka hawlgashaa 7 waddan oo ku kala yaala Yurub iyo Amerika hawlaha ay shirkaddani qabato waxaa ka mid ah inay leedahay warshado soo saara birta dhuxul dhagaxda korontada iyo waliba bangiyo shirkadaha caymiska iyo kuwa isgaarsiinta magaalada Mariupol ee ku taala bariga Ukraine oo hanti badan ay ka taalo warshada uu ku leeyahay Rinat Akhmatov ayaa hadda waxa la wareegay ciidamada Ruushka sida ay sheegeen laakiin waxa uu ballan qaaday in magaaladaasi uu dib u dhisi doono isagoo ku raaxaysanaya guri qiimihiisu uu ka badan yahay $200 million oo ku yaala magaalada Paris ee dalka Faransiiska inkastoo duulaanka Ruushka uu si weyn uga hor yimi haddana iskuma fiicna madaxweynaha Ukraine ka taliya Volodymyr Zelensky oo waxa madaxweynuhu uu ka biyadiidsanaa maalgashiga uu ka sameeyo gobolka uu dhashay ee Donbas sanadkii 2022-kiina khilaafka u dhexeeya labada nin ayaa cirka isku shareeray inkastoo mar dambe la xalliyay qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber